حكومة سومالي لنا يوحي كهذا السعودال ومالتي حتى هيتكوي مقالدة هرقيس حلبان مستفى الدحلو وكمي ده بارلمان كصوماليا أنا مرشح مدحوين أتاقن دورشادة مدحتوية ده صوماليا برسابك قبل كمرودي جيح مدن الجامعة جي أحمد عبدو سيقار حفيز كي زوغولها اللي تلفيشن كصابة يوحاو شاقاي إن مسؤول كاسي سنة بدقليا وقعليين dalkii uu ka yimid Soomaaliya waxaanu gudoomiyuhu sidoo kale sheegay in cid kasto oo qarannimada Soomaaliland ka soo horjeeda aanay marnaba u ogolaan doonin in ay magaalada Hargeysa socdaal ku yimaadaan airportka laga qabtay markii dumar si nabadgelyo ah dalkiisa loogu celiyay qof kasta oo aan aqoonsanayn qarannimada iyo jirtaanka Soomaaliland lama ogolayn inuu dalkina soo galo ninkana waa nin xildhibaana waa nin musharax madaxweyne wax ogolaanshaha dawladda Soomaaliland soo waydiistay ma jirto marka waxa weeyaan qof siyaasi ah oo aan qarannimadii Soomaaliland aan ogolayn loo ogolaan maayo inuu dalka si yaro fudud iskaga soo galo ama si qarsoodi ah ku soo galo in ciidamada Soomaaliland way feejigan yihiin ama airportada ha noqoto ama xuduudaha ha noqoto meel kasta ildheer ayay leeyihiin dad u tababaran baa jooga waxa weeyaan lama ogola qof aan qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland aan aqoonsanayn oo siyaasi qofka shicibka ay ganacsatadu way degan tahay Hargeysa way timaadaa waa dugti maalul way timaadaa ciidamada ma diido waxa weeyaan dadka Soomaalida cid aan Soomaaliland deganayn ama aan ganacsi ku lahayn ma jirto laakiin qof siyaasi ah oo arrimo siyaasadeed u socda haddana qarannimadii Soomaaliland aan ogolayn ma suuragal ahayn inuu halkan yimaado marka si nabadgelyo ah baa loogu celiyay dalkiisii wax dhibaatana lama gaarsiin alxamdulillah geesta kalena gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex waxa uu ka hadlay howlaha diiwaangelineed ee waqti xaadirkani guud ahaan gobollada iyo degmooyinka laga bilaabay dhammaan goobaha diiwaangelintu ay ka socoto waxaa jooga ciidamada booliiska gobolba dhowr askari baa jooga amnigu waa waxa ugu horeeya qarankeenu uu ku naaloodo ama runtii aynu ku faano goob kasta oo diiwaangelineed waxaa jooga ugu yaraan 3 askari ama 4 askari ciidamadu heegan bay ku jiraan kimishinka doorashooyinka qaranka hawlwadeenna u jooga xisbiyada hawlwadeenna u jooga goob kasta waxaan ku qoray dhammaan waxa ka baxsan caasimadda waxaan ku qoray goob kasta hay'aduulaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo gobolka wakiil uga ah goobta si dadka isdiiwaangelinaya ee deegaanka uu u kala socdo wixii u garto wixii aan Soomaalilandahay goobaha caasimadda gudaheedana waxaan ku qoray dhammaan uqaashi gobolka Maroodi Jeex ayaan u qaybinay gobolba waxa ku qoran hal aqil waxaa jooga ciidankii booliiska howlwadeenada kimishka doorashooyinka howlwadeenada xisbiyada ka socday marka way dhammaystiran tahay wax ka qabi ah ma jiraan wa yaasir axmed abdullah yaasir rashka telefishinka saab hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 tayo waa telesom